naftaydu miday u jaday bogayga markaan u jaaxay wixii jiray aan u sheegay jarxaan u sugaynin intay xusulkaygu jiday oo weliba si xun ii jalcaday miyaan jaxanjaxaa ka wayay ninkaan kuu sheega aabbaheyo taagan ayaa adiga gacanta iiga soo dhigtaan hore kuu soo raacay ninka kalankeena ayuu yahay aan jeclahay aniga anigmaigudaadane dhegayso aniga maalintii ugu horreysa adiga ku arkay hore ayaanba kaa jeclaaday xasasii dhahaysa ani wiilaan haddalan soo baxay inaad iga naxsatid maahayn laakiin dhib ma laha waxaad doonto ugu samayn kartaa amaraa qabtaa waxaan helay dhelitira dhismaha noloshayda kaba qofii digma oo ay jecel qofaan dhaawacayga iyo dhibitayda u sheegan waxaan helay dhelitira dhismaha noloshayda kaba qofii digma oo ay jecel qofaan dhaawacayga iyo dhibitayda ma adigoo ila nool duunka joogo anagu ilmo korsanayno kambiyaala aan ku jirnaad aakhira dumar sii ballansanaysaadhiman may sida ka sheekee weligaa saasaa u taagnaanaysaa 200 sannad ku gaaray ulajeeda ayuu leeyahay balse jacaylka anii adiga naga dhexay ulajeeda ma lahan indhahaaga indhahayga markay qabtaan runtii maba aqaanam sidaan naqanayo